falalka soo baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha sida gaarka loo leeyahay in ay xayiraan dhammaan akoonnada shirkadaha ku shaqeeya sarifka internetka forex ay ku leeyihiin shirkadahaas. Qoraalkan oo ay ku saxiixan tahay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu amray shirkadaha sida gaarka loo leeyahay in ay fuliyaan amarkaasi, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cadadda lacagaha ku jira akoonnada forex. Guddiga dhexe ee maamulka bangiga ayaa waxa ay sheegeen 28-kii Oktoobar sanadka 2019 in ay arrintan kulan ay ka yeesheen, isla markaana ay go'aan ay ka yeesheen in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xayiraan akoonnada forex. Amarkan ka soo baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagnayday dood ku aadanka ganacsiga adweega forex, iyadoo culimada ay isku khilaafsan yihiin saxaashaha ganacsiga adweega forex. Deeq Macalichino Jeki, Sab TV, magaalada Muqdisho.